saraakiisha ciidanka xoogga soomaaliya ayaa sheegay inay ururka al-shabaab iskaga baxeen degmooyin dhowra kadib markii ay soo kor fadhiisteen ciidamada xooggii qaranka soomaaliyeed oo dullaan ku ah degmooyinkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in kooxda al-shabaab inay bilowday inay isaga baxaan degmooyinka Kuntuware iyo Sablaale kadib markii ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii mintidinta looga saari lahaa guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaana waaxiga degmooyinka Kuntuware iyo Sablaale ka bilaabay howlgalla ka dhana al-shabaab kuwaasi oo inta badan haatan faarujiyay degmooyinkaasi sida uu idaacadda afka ciidamada qalabka sida ku hadasha u sheegay sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Diriir taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Janaale. Taliyaha ayaa sheegay in al-shabaab ay ka carartay Kuntuware iyo Sablaale oo ay u baxeen dhinaca gobolka Jubbada dhexe ee caasimadiisu ay tahay magaalada Buale. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in kadib markii ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ay toddobaadkan gudihiisa la wareegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose kadibna ay uga sii ruqansadeen xagga degmooyinka Kuntuware iyo Sablaale inay sii baneeyeen ururka al-shabaab ayna halkaasi iskaga baxeen. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay kasii daba baxayaan ujeedka ugu muhiimsanna uu yahay in ciidamada xooggu ay u tallaabaan dhinaca gobolka Jubbada dhexe halkaasi oo la rabo inay ciidamadu weeraraan lana wareegaan magaalada Buale ee caasimadda gobolka Jubbada dhexe oo ah gobolka keliya ee gacanta ay ku hayaan ururka al-shabaab. Ciidamadani oo la sheegay intooda badan inay ka kooban yihiin ciidamada Gorgor iyo Danaba ayaa waxaa la sheegay inay loo soo diray howlgal ballaaran kuwaasi oo la rabo in lagu qabto goobaha al-shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee ka qayb galay shirkii Garow ayaa ka hor yimid qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay. Wafdigii dowladda federaalka ee dhowaan ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan qaar ka mid ah qodobo ku jiray warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada warbaahinta kula hadlay magaalada Garow ayaa sheegay in ugu horreyn soo dhoweynayo go'aankii madaxweyne Deni uu ku aqbalay inuu ku tago magaalada Muqdisho lana kulmo madaxweyne Farmaajo. Wasiir Cawad ayaa xusay in safarkaasi uu wax weyn tari doono maadaama oo uu Deni kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Farmaajo iyo Khayre. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland oo socday muddo ku siman 3 maalmood. Cawad ayaa si weyn uga hor yimid qodobo ku jiray warmurtiyeedkii shirkaasi laga soo saaray gaar ahaana qaybta sida gaarka 4 ugu fiiqaysa DF. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in uu ka xun yahay wax uu ugu yeedhay ereya xanaf leh oo warmurtiyeedkaasi lagu bartilmaameedsaday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan diidanahay go'aanada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxaya qaybta ku saabsan dowladda federaalka oo aana marnaba ka turjumaynin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka ayuu yidhi Wasiir Cawad. Wuxuuna intaasi sii raaciyey waxaanu ka xunahay oo aanu rabnaa inaanu halkan ka cadayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedku ku soo baxay ee weliba loo geystay maamulada kale taasi oo qayb aan ka ahayna ajendihii shirka kuna jireen hadal soo jeedintii wafdiyadii goobta isugu yimid isla markaasina aan ku jirin doodihii shirka. Warmurtiyeedka dhowaan laga soo saaray shirweynaha wadatashiga maamul goboleedka Puntland ayaa qayb ka mid ah lagu sheegay in dowladda federaalku ay ka weecatay nidaamkii federaalaynta dalka iyadoona lagu sheegay in xubnaha shirweynuhu ay ka muujiyeen walwal faragelinta qaawan ee dowladdu ay ku hayso maamulada ka jira dalka. Arrintaasi ayuu Wasiir Cawad si weyn uga hor yimid waxa uuna sheegay in erayadan xanafta leh aysan ahayn kuwa shirka looga hadlay balse ay yihiin kuwa bareefada oo gadaal lagaga daray warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi.